magaalada muqdisho waayo badan haddii ay jaar la ahayd beeraha afgooye islamarkaana ay qudaarta si maalinla ah loo keeni jiray. hadda si taasi la mid ah waxaa daris la soo noqday xeryaha geela lagu dhaqdo, islamarkaana dadka reer muqdisho ay u aadaan dalxiis, daawasho iyo canacabidda. halkan oo ah duleedka magaalada muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxdi iyo deegaanka Garis Valley, waxaa ku yaalla xerya lagu dhaqdo geela. haddii aad maqli jirteen geel loo wada harween, waa ay ka duwan tahay sheekada maanta. geelan waxa uu lagu dhaqaa islamarkaana uu hadda ku sugan yahay duleedka magaalada muqdisho xero ku taalla. nimcaan maxamed yuusuf waa milkiilaha geelan idiin muuqda, waxa uu ka sheekeynayaa sababaha ku dhaliyay in duleedka magaalada muqdisho uu ku dhaqda geela. geelan waxaan ku dhaqnaa duleedka degmada Kaxda, waa kana waa geelan aragtiin waxaa ka shaqeeyo dad badan. hadda saddex qof waa dadka caadiga sida caadiga uga shaqeeyo, laakiin waxaa kale oo shaqo u abuuray dad badan oo annaka ka sokow inaan geelan wax raadin iyo shaqo cusub aan soo kordhinaata. haddana waxaa kasii shaqeeya dad badan oo aada u badan, ugu yaraan 10 maamooyina ayaa waxay ka ganacsadeen caanahan annaka soo saarno, dib uga sii ganacsadaan. marka waa wax bulshada faa'iido badan u leh, annakana dee faa'iido gooni aan noo sii leh. nimcaan waxa uu aaminsan yahay in geela lagu dhaqo baadiyaha uu ka muuqaal fiican yahay kan lagu dhaqo duleedka muqdisho, balse waxa uu ii sheegay in dadka reer miyiga ay la yaabaan marka ay arkaan geelan ku xareysan duleedka muqdisho. wallaahi dadka geelada horta dadka baadiyaha jooga nala yaabaan qorshahan iyo macnaha geel magaalo lagu dhaqaayo. tusaale ahaan hadda geelna markaa arid kan baadiyaha iyo kan geela iyo kan magaalada, waxaa laga yaabaa kan baadiyaha inuu caatiisan yahay uu ka calaf helis yaryahay, kan waxaa waaye calaf loo diyaariyey oo dhammaystiran oo well organizera la siiyaa. geela oo ka mid ah astaanta hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa dhaqashada xoolaha waxa uu kaga jiraa baal dahab ah, sababtana waa in muddo 2 bilaah uu joogi karo biyo la'aan, in caanihiisa lagu intifaaco, in loo adeegsado gaadiid ahaan marka uu geedi soo galo reerka. balse hadda waxa ay u muuqataa in dadkii reer miyiga ahaa ay soo galeen magaalada, halka dadkii magaalada joogay ay u weecdeen dhanka iyo dhaqashada geela. imanka waxaan ku suganahay xeradii Nirgaha. dadka magaalo jooga waxa ay yidhaahdaan ama reer magaalka, cimrigaaga oo raagay waxa uu ku tusaa geel dhalaaya. maanta waxaan joognaa duleedka muqdisho oo geel lagu dhaqayo, islamarkaana aanan meel duur ah loo foofinaynin. ismaaciil aadan bilisay telefishinka Soomaali Cable, magaalada muqdisho.